Ajaran ya memang shampoo ya. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد ومدى الصومالية نول بي جوكتو من رأس كمبوني إلى رأس عسير وسلامية وحنا لا يهي صومالية نولات عدو صومالية حجبو Somaliya in ku jirtaa ka baxdo dadka Soomaaliyeed ee maanta imaglaya waxaan hawada u soo marinayaa arin aad iyo aad xasaasi ah oo laga dowlad horan jibinay wixii ka dambeeyay dowlad fiican waa dhisan weyn sababta waxa weeye dumintaan naqaan ma naqaan waa inaan ka tag mar dambe in aanan dowlad dumin waa inaan iska ilaalinaa kuwa isku dayaya in naloo soo isticmaalo shisheeyaha soo isticmaalo ee aan doonayn aan dowlad buuxda oo cadeeda ku taagan ee adduunka la jaanqaada aan noqon wararka intooda badan waxay soomaalinimo annaga waxaan nahay reer hiiraan waxaan ka kacnay xaq iyo xuquuq reer hiiraan ka maqan iyadiyaana baadigoobkeedi ku jirnaa waxaana rajaynayaa inaan si fiican u dhammaystiro ilaahay hadduu yidhaahdo reer hiiraan waxaan u sheegayaa haddaad doonaysaan in magaco masiirkiina uu jiro meel walbo aad joogtaan mid ahaada haddii kale sida maanta tala imaanaysa inala kala qaybi inala kala qaybiyo oo wixii caruurteenna aan siin lahayn dad kale ay caruurtooda siiyaan taas waxay keenaysaa marka arka sida hiiraan u taallo wejiga ila waxqabadkii laga rabay iyo horumarkii laga rabay iyo farax ee ummadda farax gelin lahaayeen baa maqan waxaan ka soo tegey dad iyo dal baaba dhibaataysan dhibtaasna waxay ka timid mas-uuliyad xumo maamulka ragga haya cisbitaal mama dhisna caafimaad ma jiro waxbarasho ma jirto beerihii abaaraa ku habsatay jiilaal xoolihii waa dhammaadeen wax bini aadana oo maamul sheegta ummaddaas baaba'aysa u soo jeeda ma jirto yaa marka dadka mas-uuliyiinta ah oo mas-uul isku sheega ah ee aan la dhihi karin waa mas-uuliyiin hadday dadkooda wax dadkoodana soo raaci waayeen sidee dadka inay ku hogaamiyaan daraad waa maqlaayay wax dabageed uu ku hadlaayay walaalkay aqoon dara u geysay qofka ana waa caynaya oo walaalkiisaana ada guud laawana soo dhowo uu leeyay waxyaan daro weyn oo meesha taallo wey
ninkii guriga la degay oo la dhashay oo talidiisa diida, nin kale uu talidiisa qaadanaya, wuxuuna rabaa inuu dadka hogaamiyo. Macquul maaha. Haddaa caytantay afka ku caytantay adaa iskale uma caytamo, laakiin waxaan ku leeyahay mas-uulisa nin u qalma maahi. intaas waxaa ii dheer, haddaan ku soo noqdo barnaamijka ummadda soomaaliyeed, soomaali dhibaatada maanta se waa garan kartaan, weli lagama fariisan oo lama dhihin dhibaatadana hayse xaggee ka timi. dhibaatadana hayse waxay ka timi ma aha madaxweyneyaashii soomaaliyeed ee maxamed siyaad kadib iska bedelay dalka ayeen waa fiicnaayeen, laakiin dhibta waxay ka timid xilligii kala guurka. annagoon soo marin ayaan dowladnimada ku boodnay. xilligii kala guurka marka wuxuu leeyahay astaamo, astaamahaasoon la buuxinin haddii dowladnimo la aado dowladnimadu ma dhismayso, mar walba waa jaban tahay. cadowgii ummadda soomaaliyeedna uu ka faa'iidaysanayaa dowladda, waana og yihiin inta waxa laga booday ee mar walba ay dowladda ka dhismi la'da. waxaa ka mid ah, haddaan fasiro, xilliga kala guurka in la habeeyo, in la habeeyo baarlamaanka, in la habeeyo ciidamadii. haddaan waqtiga xilliga kala guurka intaa la dhisin, dowlad looma gudbi karo. hadda waxaa taagan ciidamadan, baarlamaankii oo fadlan ku shubo, iyo sharci oonan jirin. maxaa dhacay? koorta supreme looma dhisna, ama supreme court wax la yidhaahdo. meel la aado la wajaho midna male. haddii sharci lagu kala bixi lahaana sharciga oonan jirin. haddii ummadda sharci markuu jiro waa kala baqdaa. maxaa dhacay? sharci saxa markuu jiro qofka waxaa la taagayaa maxkamad, dembigiisuu qaadanayaa. hadduuna sharci jirin dalku waa baaba. hadduusan ciidan jirin waxaa meeshaan yaallo sharci ciidanka u dhisan, oo ah ciidan hadduu jirin dowlad ma dhismi karto. dowladdana ma istaagnaan karto hadduuna ciidan jirin. duruufahaasoo dhan marka waxay kabi lahaayeen dowladda, mustaqbalka ummadda soomaaliyeed, horumarka ummadda soomaaliyeed. waxaan ka rajaynayaa marka in waxaas dib loogu noqdo oo la saxo, si loo helo dowlad cagaheeda isku taagta ka adag cadowgeeda. magacii sharafka ummadda soomaaliyeed, maga kacdoonka shacabka hiiraana na la yidhaahdaa, kama tanaasulin arrintii aan u istaagnay. nin walba uu dhagahaaga haddaba ku hayso. annaga dad u yimid in la gato maahin, waana ka weynahay in la gato. lacag waxay tarta male, karaamaa wax tarta, sharafaa wax tara, masiirka ayaa wax tara. waxaan raadinaynaa karaamo iyo masiirka ummadda reer hiiraan. marka lacagba ma goysada, qiimo lamida maba la helaayaba intaas. in marka dadku isgeliyo waxbay gadanayaan, waa la gadanayaa waxaas dadka maskaxdooda inay ka saaraanaan rabaa. waxaan nimid xamar, waxaan u nimid dowladda, heshiisaa noo wada socda. heshiiskaas waa mid u faa'iidaynaayo ummadda reer hiiraan. heshiiskaas wuxuu noqon doonaa mid labada dhinacba laga istaago. excuse me. heshiiskaas heshiis
iftiin u soo baxay oo noqon doono ummadda reer hiiraan waay. Waxaa kaloo meesha la garab dhigay nimankii waa la xirxiray, nimankii dhibaatay ku jiraan cidnana ma xirin. Ayaan darro dadka warkaas wada si fiicanaa naloo soo dhaweeyey oo sharaf leh. Gogol qurxan oo gogol Soomaaliyeeda ayaa naloo fidiyan fariisanay, annagana dadaalkayga wuxuu noqon doonaa in aan ka dadaalno inuuna qaranka dubin, inaan ka dadaalno wixii duminayay inaan ilaa ka joog. Waxba ma ogid Soomaaliya dhibaatadan 40 sano ay ku jirto waxaa keenay qarankii aan duminay, mid kale ayaan la dumin. Intaa waxaa ii dheer waxa waaye inaan ka talino samaha Soomaaliyeed, inaan ka talino dadka Soomaaliyeed oo aan ka turjirno baahidooda dhinac walba ay tahay, waxbarasho hadday tahay, hadday caafimaad tahay, iyo hadday dhaqaale tahaba. Waxaa aada u badnaa baarlamaan dhan uun soo dhisanay inuu ku soo dhismay laaluush xaaraan meesha markuu yimin oo xaaraan daydayay asagana. Soomaalidu waxay u bixisay magaca la yidhaahdo fadlan ku shubo, fadlan ku shubo intay jirto baarlamaan la yidhaahdo. Soomaaliya inay hagaagtay aan laga yaabin. Hadda waxaa yaalla oon xamar ugu imid isqaba dowladda. Waxaan u taagannahay in isqabadkaas aan ka dhex raadinno heshiis Soomaali inay meel wada caddo, in laysu tanaasulo. Waxa adiga aada la ciishoon tahay ama aada la xanaaqsan tahay, ummadda Soomaaliyeed dhibaataa ka soo gaaraysa. Marka dadka in loo tanaasulo oo shacabka loo tanaasulo oo gadaal wax loo fiiriyo ayaa xaqiiqadu dhabta tahay. Nin walba hadduu meeshiisa isku adkeeya marka uusan dadka fiirin, waxay noqonaysaa dana shaqsiya in dadka iyo dalka loo baabi'iyo. Waxaan annaga mar walba u tanaasulaynaa qaranka Soomaaliyeed. Waxaan shaqo la qabanaynaa qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay qaran inuuna dumin dambe. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa madaxweyne farmaajo sida uu noo soo dhaweeyey ee sharaf kale. Mahadcelin weyn oo ballaaran aan ka bixinayaa ummadda reer hiiraan oo dhanna waa u sheegayaa in si sharaf leh oo maamuus leh oo Soomaalinimo leh naloo soo dhaweeyey. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha weli waxba kama hayno, laakiin markaan is aragno ayuu wadahadalku noo bilaaban doonaa. Farmaajo, waxaan ugu nimid oo reer hiiraana waa noo dhameeyey, wixii qabyacna waa dhammaystiraa. Waxaan leeyahay marka Soomaaliye, waa u jeedaan meesha arrintu taallo. Arrintaasna wax ka qabaday u baahan tahay. Waxaa shaqadaas qaban waayey maamul goboleedyadii. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ugu guuleeyo un qabto oon ismaqal iyo dhibaatadii oon meesha ka saaro oo dowladda ay gacmaha isqabsato in Ilaahay igu hanuuniyo. Soomaaliya qaxootiyay noqotay, dhibaataa ku dhacday, dalal ajnabiyay tagtay, ilmihii baa ka baaba'ay, ayagii baa baaba'ay. In dib loo fiiriyo loo tugaa la rabaa.
in la iska qabsada lama rabo, in la heshiiyaa la rabaa. Kuwa halkan jooga laftigooda waddan ma haystaan ay baabuurta marto, daawo ma haystaan, cunto ma haystaan, waxaasoo dhan baa la rabay in laga fikiro. Laakiin ma ahayn in laga fikiro waxaan aniga ma ogolay iyo waxaan aniga ma ogolay. Taas maaha masiir Soomaaliya laguma dhisi karo. Waan wax laysla ogolaadaa, waan wax meel laysla dhigaa, waa in laysu tanaasulaa sida annaga aan usoo tanaasulin oo kale, oon qaranka ugu tanaasulnay. War uma joogna meesha dad Soomaaliya aan nahay, nagama xigtaan dowladnimada. Waxaad dowlad u tihiin dadka, dadkaa u shaqaysaan. Waa ceeb dadkii aad u shaqaysayn hortooda inaad isku qabsataan. Waxaan leeyahay marka farmaajo waa is aragnay, arrintaas waxba kama uu qabo. Soomaalinimo wuu istaagay, ra-iisul wasaarahana insha allah waa is arki doonaa. Isagana waxaan leenahay Soomaali fiiri u istaag Soomaali, wixii ku dhibaya laq hasiideyn. Wax badan oo ku dhiba waa jiraan, waa ognahay, laakiin laq haddaad laqi karin. Waxaan ku dadaalaynaa inaan wax isu sheegno, wax isu sharaxno, si wanaagga loo gaaro. Marnaba looma dulqaadan karo iskabaqabsi. Dowladda horaa iska qabsatay, farmaajo tiika ka horreysay, tii kalaa iska qabsatay, mid walba iska qabsata. Yacnii dhibaatadaas iskabaqabsiga leh oo daba dheeraatay waxay ku dhacaysaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed markay ku dhacaysana waxay ugu dhacaysaa qodobadan soo socda: socially, economically iyo politically ugu dhacaysaa. Macnaheeda markaan fasiro, mujtamacii ummaddii ayuu dhibta ku dhacaya. Siyaasiyan gaaladii nisuunka indiri jirtay ayaa ka faa'iidaysanaysa. Annaga Soomaaliya haddaan isu tanaasuli weyno, ismaqli weyno, shisheeyaa naga faa'iidaysanayo. Waa inaan hor istaagnaa marka. Lama soo faragelin karo. Hadda faraha lagula jiraa, internationalka faraha kula jiro, qaran buuxa ma noqon karna marka. Si aan qarannimo buuxda u helno waa inaan annaga isu sabarnaa oo isu tanaasulnaa, oo waxa naga weyn iyo culayskana saaran si aan iskaga qaadi lahayn aan ka fikirnaa. Waxaan warkii ku soo gaabinayaa waxa waaye: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya cadowgeeda Allaha qabto, Soomaaliya meel kastay jirto kuwa koreeya Allaha ka dhigo, dowladnimadana Allaha noo ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinta ciidamada badweyne la geeyey, mowqifkayga waxa waaye ciidan waa ciidan, anaa nin ciidan aan ahay. Ciidankaas badweyne la geeyey hadduu si Soomaalinimo u shaqayn waayo waa soo celinayna, hadduu Soomaalinimo u shaqeeyana waa ciidankii aan u baahnayn. Su-aalo waa xiriir. Gracias.